xaafada gobolka kani Xumbuli Sedbis Jemel Far Cité Progrès idan ta u horeysa ee waajibkeena aan ku buuxinayno devoir citoyen ga tay noogu horeysa waxa weyn waa car électrique madda saddex shoo saddex waxba waa minnaan sinnaan iyo nabad saddexdaasi waa saddexda lagu wado dalkeenna ee uu ku caanamaalay ee dalalka jaarka waxaa ka jira aan kaga badbaadno walaalayo xaafad midaata dad midaata oo meel ka soo wala jeeda oo xisbi midaata ka socda xisbiga iyo aqlabiyadda UMP dhammaanteen baba anagoo aaminsan taariikhdeenna walaalayaal anagoo aaminsan mindimadeenna iyo qaranimadeenna anagoo aaminsan oo ku qanacsan siyaasadii aragtida madaxweynaha waxaa noo ballana maalinta bisha 24 ee tahay inaan dhammaanteen aanu vooteenno xisbigeena iyo aqlabiyadeena UMP waraaqada akhtarka insha allah inaan dhammaanteenbaba aanu vooteenno xisbigeena iyo aqlabiyadeena UMP waraaqada akhtarka insha allah alyoom naxnu saciidiin jiddan can hada alxuduur alkabiir هذا الحضور الكبير الحاشد أمامنا أنتم أنصارنا وأنتم أحبائنا الذي نحن نطيق بكم يوم الانتخابات بإذن الله الكريم تاريخ يوم الجمعة تاريخ 24 فبراير 2023